السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسوة داود برنامج كين إسلام كين نولشا عن آلة بكلا سعوتان تلفزيون غرنا كصومالية SNTV. موضوع عن ما أنت أوجهد للدورنا برنامج كين إسلام كين نولشا وحنا غضون هدي الله يرهدو إسلام ك يو حيابها وكقبو أعذار تبنينا إسا إن الأفرو معلمها رمضانك الإسلام والأعذار المبيحة للفطر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. سيدة أدمغ ليسين با وحكو سابسين يهي برنامج كينو مانتا أعدارتا بنين إيسا إن قفك وأفره ما المها رمضانك أما الرخصوينك كسو أراري شرعة الإسلام جديدة. وحنو دكسون هاي سيدة الله سبحانه وتعالى جودهم بحونا فري صوم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، يعني ونقول فرض يالي كما كتب على الذين من قبلكم. بشا أنه حكوت المامي إني تهي بشي رمضان يا قرآن كلا سود جي هنون درتيس إيه متغان إن دتك لو عدي وح خيرك. مرك الله وحوليه: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وأمرك لي قفك بشا قوب جوك النقضة أو عمر جيس أسوع في مطغى إلهي كوجارسيو هالصوم رمضانك. قفك عذر له أيضا غيبت الذنب أيو الله سبحانه وتعالى كعدينا، لكن أنت هرى رمضان كصوم كيسو إنه فرض يهي وواجب يهي إلا أفر عذر الآن إيتا حرام سيدا أسبا متغانا شرع الإسلام كنو تلواميسا. الدبا أعدار تبنينا يسقفك إنه أفر معلمه رمضان حاكم ذا المرض، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وكأل الله سبحانه وتعالى مرض حنون كبا كميدا حنون والبماءها وقفكو إن يروا ما فيه برائيو حوغا ماذا حنون يرئي تالو لمجيدو وحوي قفكو حنون صدا مرضا يشق عليه السيام حنون أما عذر أن للا سومي كارين وقفكو أو كل بطونا يهدي أو لصومو أما أو كبقى زيادة المرض عذر كيو سيكرنا ونختار كأولي هدي سيدا كور بهي ويراد هدي غفقا نصوامو عذر كي سيبا سيكرنا يه. أما لغا بقايو تأخر برئه وبتجربة، يعني نختار با عدي ولي هدي نبر حنون كان هاي أما عذر كان نخسر ريسان ما يغفقو هدي أو صوامو مركا وإنو أفرا مركا. يعني دبيب كاس مسلم هو كلا أو ماهر كاو غير فاسقة أو سيدا لغي هدي سيدا أو كل أوعد دايو يوحي اللامدة وحي علماء ذو كإجماعين قفك أنه عاصه إنه أفكر يو أنت أن صوت الماء صوت الممنع. مركا مرض كواكاس قفك مركا عذر كاسو هايو وحاوي أفريا مع المكالي أيو صوق اللينا يا هاد با أنت مع الموضوع كفكتي أو سيدا أفري وحاوي وحوه استرخصة، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. يعني هات ترصد معلومه كأفوري معلومه كلنا هكسوني. مركب قفك سداس أو صوم كي ولي عذر كادرتيس أو ولي بعد وقول لبتوني إنه صوم كراهبين قنيسا أو نفتي سدبو أو حياة عذر كسي زيادنا تلوين كسي وقادوا حالي وحكى إيمانا على إطراد بالنفسي إنه نفتي يصير دبو وحاول لوما أقوله هذا أنا وحوكتك تخفيف كي رخصدي إلهي أوسي سبحانه وتعالى
ayuu ruqsadii alo uusan aqbalin. Laakiin haddana hadduu inta iska dhibtoodo naftiisi dhibo oo iska soomo, saxa soomuhu, soomkiisu u asaxayaa. Laakiin karaahida soo ku dhacayaaho, mar haddii mataqaana laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, mar haddii uusan yacni naftiisu ku dhibtoonayso sidaa loogu caddeeyo, sidaa u xanuunsan yahay, waa inuu ruqsada qaato ayaa u khayr badan, sidaas bay leeyihiin culammadu. waxaa ka mid a acdaarta oo banaynaysa qofku inuu afuro maalmaha ramadaan, asafaru, qofkii safarka ahaa oo musaafirka ah, yubaaxu safaru fii ramadaan wa yubaaxu lfitru lilmusaafiri safaran yujiizu lahu qasru salaat, safarka bil ramadaan iyo xilli kaleba waa la safri karaaho waa la ogol yahay. damarki qofkii ramadaankii haddii uu safro safar oo ah safar oo dhan ma aha, yacni safar shuruud gaara buu leeyahay, safar shuruud gaara buu leeyahay, midka afurka uu bannaan yahay, macnaha waa safarkii salaada lagu gaabi karay ayaa soonkana lagu afuri karaa. laakiin in yaroo daqiiqadaa meel aad tegayso oo yacni sida ood ka soo laabanayso kaasu safar ma aha, safar masaafarta qasri dhan wey. xadiidka caaisha waa tu ahaa nabigu inuu yihi salawatullahi wasalaamu calayh, ninka la yihaha xamzata bin camar alaslamiy ayaa nabigu wuxuu ku yidhi aasuumu fi safar, ninkaa wuxuu ahaa nin oo kaana kathiira siyaam, nin aad u soom badan oo soonka sunnada iyo sida xataa usoomu ahaa. marka wuxuu yidhi markaan safar ku jiro ma soomayaa, faqaal nabi wuxuu ku yihi in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, daad doontana soon ood awoodi karto, haddii aadan awoodi karina oo ku dhibtoonaysana waxaa lagu sii ruqsaad haysataahe afur wey, sidaas wey. marka qofka waxay ku xiran tahay safarka dabeecaddiisa iyo mataqaanaa iyo xaaladaas qofka ayuu ku xiran tahay. axaadiistu waxay tusinaysaa oo saxiixa oo xadiiskan uu ka mid yahay, maalinta ramadaan yacni qofka ee musaafirkaahu inay u bannaan tahay inuu soomo, inuu afuranay u bannaan tahay, laakiin yaa fadli badan marka meelahaas isku khilaafaan. waxay yidhaahdaan qaarkood ciddii yacni kari karto nafteeda yacni awooddaas leh ee soomka u fadli badan, ee qofkii aan hadda yacni ku dhibtoonayso aan yacni awooddeed tabarteed isku yartahana ama waayeelka amba sidaa iska waxaa u fadli badan iyadana inay afurto. hadba qofka xaaladeeda la fiiraa, sidaas bay yidhaahdaan. waa ka alla dhaha subxaanahu wa tacaala wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, dee markii hore la sheegay oo ayaama macduudaat faman kaana minkum marid oo macnaha wa cala aladiina yudiiqanahu aayad yudiiquunahu yacni kuwa aan u waadin aladiina laa yudiiquunahu, kuwa aan yacni aan soomkii u waadin oo ku dhibtoonay way iska afurayaan. laakiin aakhirka aayadda waxaa lagu gebagabeeyey wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, waxaa idin inaad soomtiin baa idin khayr badan haddaad ogtihiin. oo soomkii yacni qofku intuu dadaali karo inuu dadaalo oo uusan dhihin marad yaroo iska khafiifa ama safar yaroo hadda iska yacni qofku uu gaari ku safraayo sidaa hadda shido weyn oo tacab aysan jirin. yacni qofka haddii tacab iyo shido ay jirto safaradan laga hadlayo iyo halkaa waa yacni qofku safarka haduu ku jiro mar walba ruqsadii uu haystaa, laakiin haddana safarada waagii horo yacni lugta lagu safraayo ama gaadiidka uu ahaa yacni xoolahaas ood faras iyo ama dameer iyo halkaa ama geel dusheeda lagu safraa qoraxdaas weliba saxaraha dhulkaas oho aad iyo aad loogu dhibaatoonayo. laakiin qof iska fududoo hadda diyaarad intii iska raacay waa yacni wax weyn oo culays uma jiraan. wuxuu leh abi saciid alqudri allah karaan qaday kuna naqzu maca rasuulillahi sal lay slam fi ramadaan faminna saa'imu wa minna almuftir falaa yajidu saa'imu cala almuftir wala almuftiru cala saa'im. yacni wuxuu leeyahay nabiga ayaan duulaan ula bixi jirnay ayadoo ramadaan la joogo oo lugta lagu socdo dhulka yacni qoraxda iyo saxaradaas. marka saxaabada waxaa naga mid ahaa yihi inta la socdo qaarkayna way soomaayeen qaarkayna way iska afurayeen, midkii soonayna yacni ma uusan u caroonaynin oo ma canaananayn kii afuraayo maxaad u afurta dhihi mahayn, midka afuranna midka sooman maxaad u sooman tahay, laysfaragasha mahayn, waxaa waaye qof walba hawshiisu sidaa yacni. marka midka awood lahoo kari kara oo nafsadiisu aysan ku dhibtoonayn wuu soomayay,
midka ku dhibtoonayo yani ruqsada isaguna qaadanayay oo uu iska afurayo sees waay wuxuu leeyahy yarowna waxay u arkayeen ana man wajada quwatan fasaama faina dalika xasan qofka awood helaya oo sooma inay sidaas u hagaagsan tahay waxay kale u arkayeen qofkii dacfi iska helayo iska dareemaya oo naftiisa yani u adkaysan karin safarkii iyo soonkii oo afura isagana sidaas inay u hagaagsan tahay marka waa sidaas xadiiska imaam axmed iyo muslim bayhaqi intaba way soo saarayaan xadiis kale imaam axmed iyo isxaaq bay soo saarayan waa tuu ahaa isagana wuxuu tilmaamaya in ay safarka in lagu afuro inay fadli badan taho laysa albiru an tasuumu fi safar laysa albiru an tasuumu fi safar yacni biriga iyo wanaaga iyo samaha iyo khayrku kuma jiriyo inaad safar ku soomtaa marka waxa weye waa safarka lagu dhibtoona inaad naftiina aada u dhibtaan oo shida iyo sidaa aada gelisaan taas buu isaguna ayuu ka hadlayaa oo xadiiskaas hadda imaam axmed baa warinaya imaam muslimna wuu warinayaa marka waa sidaas marka xaaladda waxa weye waa qofkii oo musaafirka ahaa wuxuu isugu imaanayaa haddii marka hore waa safarka waxaa la shardiyala waa safarkii salaada lagu gaabinayay oo yacni masaafat alqasri dhan haddana qofka xaaladiisa la eegaya haddii uu ku dhibtoonayo wuu yacni wuu afurayaa haddii uu mataqaanaa soomi karo uud u leeyahana wuu soomayaa oo yacni wax dhiba aysan jiro safarkiisa uu iska fudud yahay waxaa kamid a waxyaabaha oo acdaarta banaynaysa qofku mataqaana inuu afuro xagga haweenka markaan fiirino alxamlu waridaac waxaa weye qofka islaanta xaamilada aheyd ama gabadhi nuujinaysa caruurta marka aada baa iyaga mataqaana faahfaahin baa ku jirta dheeraadaho markay xaamilada tahay haddii ay istiraahdo maalinta cabsato aada kulayl iyo oon daran u cabsato oy nafsadeeda u baqdo way afuraysaa waxa weye soonkaas qallo unbaana laga doonayaa ama mararka qaar hadday u baqdo oy tiraahdo xanuun waa hadaad xanuunkan iyo yacni haraadkan iyo oonkan iyo daad isku haysa amaad ilmaha caloosha ku jirta dhibaato gaartaa amaad soo tuurtaa igoon bilahoodii dhammaan oo halka oy si kale u cabsato ilmihii calooshooda u cabsato uurkeeda u cabsato u baqdo taas waxa weye iyadana way afuraysaa laakiin qadaheeda waxaa raacaya fidyo oo maalintiiba shood badara ay ku daraysaa markay soo qallaynayso murdicaduna waa sida oo qofka iyaduna sidoo kale nuujinaysa oo yacni canuga hayso naaskeeda uu jaqayo ayadana maanta markay nafsada maadaama canug jaqayo markay yacni dhibaato daran iyo shido la kulantoy nafteedii u baqdo way afuri kartaa waa la ogol yahay waxa laga doonayana waxa weye waa inay kaliya ay soo qallayso soomkii ama haddii ay tahay arrinta ama sababta ay u baqday u afurta hadday tahay canugii baa naaskeeda cana ka waayo wax kaloy siisana ma laha iyo sidaa oy u baqday tiri war canugu uu kaa rafaadayaa sidaa ay u afurto waxa weye qallo iyo fidyaa laga rabaa maxaa yeele naf kale badbaadinteed ayay u afurtay markay xaamilada ahayd canugu u cabsatay iyo markaani canugeeda u baqdayba labada waa naf kale badbaadinteed u afurtay laakiin markay nafteed u baqdo qallo bisaa laga doonaya waxaa lamid a yacni qof oo biyahaas ama yacni meelaha waraha amba ceelka amba baddaas oo kale ama webi qof qaaday soo badbaadinayo oo sidaas ku afurayo biyo anta ku liqayo sidaa yacni soomkii sidaa ku furay ilaa qof naf kaloo badbaadinayay waxa weye waxa weye qallo iyo wuxuu isku bixinayaa iyo kafaaradaas oo aan badnayno shoodaa badarka ah maalintii intaasuu bixinayaa marka inahaas waxay kamid yihin waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin asbaab almubiixa lilfitri fi nahaari ramadaan waxaa kamid ah oo qodobka shanaad noqonaya kibaru sinni da'weynin yacni qofku waa qof waayeela oo gaboobay asheikh alharim walmar'atu alcajuuz odaga waayeelka ah oo sariirku ururka ah ama islaantii sidoo kale iyadana yacni waayeelka ahaa haddii
dhibaato ay ka soo gaarayso bisababi soom oo yani hadday soomaan oo dhibaato soo gaarayso waxa weeye waa way iska afurayaan. waxa weeye maalintina hal shood oo badara ayaa laga bixinayaa, ayaga qallal laga rabo malaho, waa qof hadda sariir ku ururaho cudurkaasu ma aha cudur la rajaynayo in laga raysto, ma aha cudur in laga raysto la rajaynayo ma aha. sida maradkii meesha aheedba yani almarad aladii laa yurjaa buruhu uu usoo gelayay oo qofka hadda maanta xoogaa xanuunsan maanta iska afuraysaa birina iyo maalintii yani ramadaanka dii laga baxana maalmihii ayay xisaabanaysaa oo iska soo qallaynaysaa. laakiin waxaa jira xanuun qofka yani aan la rajaynayo dhakhtar iyo sidaa u caddeeyo xanuunada qaar oo qofka aan uu rajo lahayn inuu raysto halkaa uu dhul iska yaali oo tacbaan yahay, kaas wuxuu la mid yahay sheekha hanimka uu la mid yahayo maalintii baa wax laga bixinaya mugima ma laha yani wax soo qallayna iyo sidaas. hadde waa mabala haduu sidaa ku dhinto waxa weye waa intii maalmood ayaa raashinkaa la bixinayaa. marka fidyadaas ayaa qofka waayeelka laga bixinayaa ho yani qof kasta walow cajaza cani sawmi likibarin aw maradin muzminin fa akhraja fidyatan uma qawiya waqadara cala siyaam biduuni mashaqa wajaba calayhi siyaam. waxaa la yidhaahdaa marka hore qofkan waa qof oo da'ahu ahaa oo yani iska jilacsan, ama maradkan waxaa loo malaynaya marad oo mataqaana aan laga laga kici karin, sidaas baa mataqaanaa ayay iska afureen isaa fidya looga baxshay. markaa ka gadaal amarka ilaahay, ilaahay awooddiisu way badan tahe, haddii ay fiicnaadaan oo kiina awood uu yeesho waayeelka ahaa oo sariirta uu ka soo kaco, midkii jiradii yani laga quustay oo layslahaa laga raysan maayana uu ka raysto oo soom ay awood u yeeshaan oo yani asoon soomka dhibayn ay awood u yeeshaan inay soomi karaan, waxa weye way soomayaan waxaas intii markaa ka dambaysa way soomayaan. sidaas bay culamada qaarkood leeyihiin oo yani qaarkoodna waxay leeyihin waxa wey intii ka dambaysa ramadaan ka dambaysa soomayan, qaarna waxay leyihin kii horeba xataa way soo qalaynayaan. maxaa la yihi lianahu istadaaca yasuuma fi ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu ayuu awood u leeyahay, ayuu awood u helay inuu soomo. waxaa kamida marka acdaarta amba waxyaabaha banaynaysa xiliyada qofka loo ogol yahay inuu afuro, waxaa la yidhi waxaa kamida alfitratu lilmukrahi, yani qofkii la qasbay, qofkii la qasbay oo yani ama xabad madaxa laga saaray iyo wax lamida ee la yidhaah ilaa ilaa afur oo awood loo sheegtay oo cun raashinkan la yidhi, waxaa u banaan inuu afuro ayaa u banaan shareecada u banaanaysa. yubaaxu lfitru liman ukriha calayhi bishayin muljiin kalqatl, yani wax dhib lahoo arrin dhib u geysanaya sida waa lagu dilahoo kale aba xubin baa jirkaaga laga goynaya haddii lagu yidhaahdo ama sidaa wax uu ku dhibtoonayo, waxa weye waa uu iska afurayaa. wa calayhi lqadaa, yani kaliya waxaana laga doonayaa inuu maalin maalintaas xisaabto, hadday malma hal maalin ahayd, hadday laba maalin ahayd, uu soo maalimihi uu xisaabanayaa wuu soo afurayaa oo yani wuu soo qallaynaya inay dhahdaan ti iska afuro ayuu maalmahaas soo qallaynayaa. waxaa kamid a waxyaabaha mataqaanaa u banaynaya ama cadaarta u banaynaya oo culamada ay ku soo daraan in uu qofku afuro maalmaha ramadaan, khawfu lhalaaki ow nuqsaanu lcaqli, yacni qofku wuxuu ka baqay halaag oo ama jirkiisa xubin kamida ama sidaa ama caqligiisa inuu nuqsaamo, yacni ayuu ama dhib oo bisababi ljuuci, qofkaanu mana xanuunsana musaafirkiina ma aha yacni waayeelkiina ma aha dadka aan xaamiladina ma aha tii wax nuujinaysana ma aha dadka aan soo tiirinoo dhan ma aha lamana qasbin oo makruuhi ma aha, laakiin maalintii soomkiyow ayuu u adkaysa waayay, aad ba uu nafsadiisa u dhibiyay isagoo yacni caadi aho hadda dadka soomka ku shaqeeyo ama kaawada jibinaya ama beeraha ku falaya ama halkaa waxa weye waa mararka qaar ba candhuuf bay afkooda ka weynayaan oo halkaa neefsashadiiha dhibaysa, markaasuu naftiisu halaag uga baqaaba inuu uu geeriyooda ama sidaasoo kale ama miir daboolmaba. marka qofka oo dhibaatadaas ama gaajo yacni daran oo xoogaa afurkii ay ka xumaayeen sidaa ay ku geysay ama oon daran oo shaqooyinkaa ka yimid ay ku geysay, waxa weye allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin,
إلهي الدين تمتغانا وحرج يوحدبة إذن يعني إذن ميل يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلهي وحود للدون يا فوضيت يعني ما عليس إلهي إذن للدون ماي الله سبحانه وتعالى عليس إذن للدون ماي مرك وسداس معناها كاسنا وحو كمدي هاي أما تقف كنوع عاصه دات كلو بني إن أو أفره وهذا نفتيس إن أو دبا لو ما أقوله نبي وحوير صلى الله عليه ضرر ولا ضرار يعني دب لما أقوله إن ليس دبا دب دب لقو بدلنا لما أقوله مركا ويعني إنها اسمرك وحي كمدي هين ما يليه قفكو أو أفره كره في نهار رمضان أي قيب كان نقونا يعني وها انت رمضان كي مركان يعني سيجارة يعني نوقف بحنا صوم ورنا لقى هلا يقود أهان لكن هذانا سيجارة الصائم المتطوع مركويها قفكو مركي أو صوم كيس أو يها صوم سنة أو مال مكلا يسدا أو صوم رمضان كأين أو صومي هاي وها أبنا نسجا إنه أفر وأفر كلا ولو بغير عذر حتى هدي عذر أو جرين وسك أفر كلا وح قضاه ولا قد دونا ينا مجران حالي ورماها سبحانه سنة يحديث كعائشة وإلاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتيها وهو صائم فيقول يعني أسقوا صومان وصباح ذي إيماني أو سيدي ما تغانا حالي أسي حضو هذا وحباء عن أفكي سجلين مركاسو حول لهاي أصبح عندكم شيء تدعمينيه يعني ما وحبا وحراشين ميا أكتين يالو كوا بريس قودسين إيسان ويقو قودسان ويقو قودن إيسان مركز واحد له نيتري لا فيقول حولها إني سائم مركز وان اسكسوا مياه مركز يعني حديث كاس هذا لبقى يبوض به ولقى قاضنا يا مر وحال قاضنا يا صوم كسونا ذا إنه سنو باهنين تبية النية معناه إن يدي لبريسي أو عاو كله لني يستو أم باهنين قف كواجه دو بريكدب يعني هو ني سكرة oo inuu soon sunna soomo waagu do bari kadib uu isagara hadii waxa shardi kaliya yani xilliga suxuurta kadib hadii uu san wax soon jibinaa uu san la iimaanin wax soon ka jibinaa oo burinaa hadii uu san la iimaanin suxuurti ka gadaal xilliga suxuurta lagu ay ku ekeeday ka gadaal wax soon ka burinaa hadii uu san la iimaanin inta uu baa shardiya marka soon waxba cabin oo afkiisa qabo wax kala sameeynin hadii sida salaadii subax duudukada kadib oo waagu bari qoraxda soo baxdo وإنه صوم ونيس كرا سيدنا ده هي صلاة والسلام عليه وحمية هي سان مانتا قراعي وحمية جرم قرقة ما هي وحمة أقل كوحية على ملا بل وإسك سوما هو ده هي مركة وإذن أصوم وحيلا لها مركة حديثك غيبتي سدنبي ثم جاءها بعد ذلك هدنا مركة لوي مدي فقالت وحويري أهدية لنا هدية مركة markii uu yimidayo ayo ay gabadha xaas qof kamid ah waxay ku tiri hadiya noo taala oo sida ma taqaana waxba noo yaala markaas uu wuxuu yiri qad asbaxtu saaiman fa akala saaka inaan iska soo maan rabo soo naanba niyeystay laakiin hadii wax yaaliin yani hadiyadii tiil iyo caanihi iyo shaygii wixii la keenay ayuu ma taqaana oo cunay waxbuu ka cunay marka taasna waxa weeye waxay asagoo iyadana tusinaysaa qaybtan kale tusinaysaa qofka asagoo soo naysoonka sunnada hadii uu maanta sidaas oo kale uu niyeystay haddana inuu afuri karo ayay iyadana tusinaysaa ho yacni waxyaabihi ma taqaana hadda sidaas tahay oo yacni inay u banaanta qofka saaimka mutadawica xadiisku waa tii ku sugnay asaa'ibu almutadawicu amiiru nafsih in shaa'a saama wa in shaa'a aftara يعني قفك صوم كسنة صوما أسجى نفتي سحكمة هدو دون وسومية هدو دون وأفريا لكن رمضان كسيد اسمها يصوم كلو واجب كهو أما نذر كي أما غلا أو رمضان أتقلين يصوم على المكلا كوا سو كلا ماها سيد سو كلا ماها وأمير نفسه ماها قفك إن شاء أكون جهدي يعني أو عذر أعذارتي أن صوشي أنا كمذا وكوي ما عذر كادرتي وأفريا haddii laakiin uu caafimaadkiisina qabo wax safar iyo shido iyo dhibaato kale aysan jirinna oo xaaladiisu caadi tahayna soomkii inuu kamisho uu dhammaysto ayaa waajib ku ah marka
sidaas baa allah subxaanahu watacaala addoomankiisa wuxuu ugu sahlay cibaadaadku oo alla subxaanahu watacaala waa ka dhahay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra aayad kale laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha waad aragteen cibaadaadkan kale yacni salaadii oo kale iyo markii laga hadlayo qofku siduu kula imaan karo uu kula imaanayaa haddii uu istaag ku duka karo istaaggii uu ku dukanayaa haddii uusan istaaggii ku duka karin uu xanuunsan yahay fadhi laakiin uu kari karo fadhiguu ka dukanayaa haddii fadhiga xataa uu kari karin jiifkuu ka dukanayaa haddii asigoo fayow la eryayo col iyo wax raacayaan oo salaadii makhribo kala timaadana asoo ordaya socodkiisu ka dukanaya marka waxa weye waa waxaa loo fududeeyey qofka xaaladiisa wax aan kalifayno sidaasoo yacni in oo allah subxaanahu watacaala wa yuriidu llahu bikum lcusra yusradi waa ilahay fudayd buu nala doonayaa culays allah subxaanahu watacaala naguma uu mataqaanaa naguma uusan kalifin marka laakiin haddana waxyaabaha ruqsooyinkaas in uu qofku uusan yacni nafsadiisaas iyo rabitaankeeda uusan raacinoo intii uu cibaadadaas wadi kara iyo soonka wadi karana uu wado haddii dhibaato iyo culays uu jirana mataqaanaa dhibaatadaas iyo culayskaas yacni waa waxaa loo ogol yahay inuu afuro oo iyadoo la fiirinayo mar walba shuruudihii iyo mataqaanaa sidaa la fiirinayo waxaa ugu dhib badan meelaha marxaladda safarka ah midda safarka ah maxaa yeelay annaga hadda waxaan joognaa zemin safarku qaar uu iska fududaado oo safar sahlan uu yahay masaafaadka iyo wixii iska soo gaabana masaafadi dheereed diyaarad iyo la raacayo daqiiqadii yar qofka uu ku tegayo marka haddii sida axaadiisiba aan ka dareemaynay oo uu leeyahay xadiidka abi saciidin alkhudriy uu leeyahay waxaan saxaabada rasuulillahi waxay arkayeen anna man wajada quwatan fasaama fa ina dalika xasanun xadiidkaas buu qofku qaadanayaa safarkaas qofka heli kara nafsadiisa uu arkaya inuu soomka awoodi karo inuu sooma u wanaagsano u fadli badan qofkii asaga naftiisa ka warqabee dareemaya in soomku dhibaayo oo dhibaata kasoo gaaraysana inuu afuro ayaa u fadli badan markaasaad waxaad arkaysaa saxaabadii oo isla socota qaarna way afureen qaarna way sooman yihiin isla markaa iscaaridi maayaan maxaa adigu u soomantahay maxaad u afurtay adigu cid dhahaysa ma jirto marka fiqiga noocaasa ayaa loo baahan yahay musaafirka marka safarkaa gudihiisa uu afurayaa ilaa wuxuu ruqsada haystaa ilaa waddankiisii uga soo laabto haddii uu marka waddan kale tago beled kale oo uu niyeysto inuu yacni dhowr maalmood iyo halkaa uu ku nagaanayo meeshaas waxa weeye waa yacni wuxuu noqonayaa qof muqiim wuxuu noqonayaa oo yacni ugu yaraan yacni afar maalmood iyo shan maalmood ilaa toban shan maalmood ilaa haddii uu muddo inuu joogo meesha niyeysto waxa weye waa musaafir ma aha waa qof yacni xoogaa muddo meesha iska sii degaya waay xukmu safarna waxa weye wuxuu ku dhamaanaa saddex arrimood middood saddexda arrimood uu ku dhamaanaa qofku inuu soo laabto oo beledka uu ka safro uu ku soo laabto saas ayaa yacni ruqsadii safarka ay ku eg tahay oo musaafir ma aha markaas haddii uu halkaa ka safro oo magaalo kala tago meesha inuu yacni ku nagaado uu rabo magaaladaas uu tegay afar beri amba ilaa shan iyo toban beri iyo halkaa ayadana safar musaafir ma ahee safarka uu ka baxayo nin meeshaa dega dadka meeshaa degana uu lamid yahay qeybta saddexaad waxay tahay haddii uu niyeyso niyatu rujuuc ila almakaan aladii ibtada'a minhu safar qabl an yaqdaca almasaafa yacni masaafatulqasr intuu gaarin ayuu safarkiiba ka baxay ayuu dib inuu usoo noqdo ayuu go-aansaday isla markaasuu musaafirnimada ka baxaba isla markaas ayuu xukunkii musaafirnimada ka baxayo yacni ma waxa weye waxaa la yidhaahdaa qofkii markii hore baxay faman kharaja caaziman cala safari qofkii yacni safarka u qasto soo safar go-aansaday baxa oo yacni ee afura bacda mufaaraqati manaazili albalad markii deegaankii uu ka safraayo uu faaruqo ayuu iska afuray maadaama waa musaafir uu yahay marka waxoogaa sii socday ayaa haddana waxaa ku soo dhacday an yarjaca inuu safarkan ka noqdo
ama taleefan baa usoo dhacay ama arrin kala lagu wargeliyey inuu safarka dhammaystiran ayuu mataqaanaa soo laabto sidaa go-aansado, waxaa waajib ku ah cunada inuu iska daayo imsaak waxa la yidhah inuu la yimaado ixtiraaman lixurmati shahri, oo maadaama hadda safarka uu ka baxyaba culamada qaarkoodna waxay leeyihiin hadda waajib kuma aha inuu imsaak sameeyo, maxaa la yihi annahu afdara biruksa, laakiin sida afdal ku ah maadaama wuxuu lamid yahay qof u malaynayay maalinta ramadaanka qoraxda inay dhacday ee afuray ee ogaaday inay 10 saacba la joogo qoraxdiiba halkaa kadib arkay qoraxda inta ka dambeysa waxaa waajib ku ahayd inuu afuro, kana sidoo kale musaafir uu soo haystay saasuu ku afuray safarkii wuu ka baxay musaafir wuuba ahaaba safarka wuu ka baxay. Marka inta maalintaa ka dambeysa ilee mashaqa iyo culays dartiis baa soonka yacni loogu fasaxay, mashaqadu way dhammaatay, gurigiisu kusoo laabtee, waxa weye wuu soomkiisu wuu dhammaystiranayaa. Sidaasay leeyihiin mataqaanaa culamada qaarkoodna sidaa leeyihin. Marka qeybka safarkii ayaan faahfaahinteeda u naqanay, laakiin guud ahaan qodobadii acdaartii almubiixatu lilfitri ee faahfaahinteeda marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Marka barnaamijkeeni islaamka ee nolosha oo maanta aan uga hadlaynay alacdaaru almubiixatu lilfitri iyo islaamku wuxuu ka qabo, halkaas ayaan kusoo hakinaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.